Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo xafiiskiisa wariyaasha kula hadlay ayaa soo dhaweeyey isla markaana u mahadceliyey boqortooyada Sacuudi Carabiya dhowaan markii ay shaaca ka qaaday boqortooyada in ay dib u fasaxday dhoofkii xoolaha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay soo dhaweynayso xukuumadda Soomaaliya isla markaana ay tahay fursad kale oo u soo hoyatay dhoofka xoolaha Soomaalida isla markaana dadka Soomaaliyeed ee dalkuba ay ka heli karaan dhaqaale xoog leh. Samaysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dhirta iyo Daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyadoo wada shaqayn wanaagsan iyo taageero ka helaysa Wasaaradda Bay'ada iyo beeraha ee boqortooyada dowladda ee boqortooyada Saudi Arabia. Waxaan halkan u mahadcelinayaa anoo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, boqortooyada dalka Sacuudiga oo hormuud u yahay khaadimka labada xaram ee shariifka ah Malik Salmaan bin Cabdulcaziis, iyo wasaaradda deegaanka beeraha ee boqortooyada Saudi Arabia madaxdeedii oo runtii si niyadsami leh noola shaqaysay muddadii lixda bilood ahayd ee hawshan aan ka wada shaqaynaynay ilaa ugu dambeyntiina ay miradhal noqotay. Sidaa la socotaan, xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, isla markaana ay ku tiirsan yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed. Haddaba xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay dadaallo badan u gashay sidii suuqaqii horey u jiray loo soo celin lahaa suuqaq cusub oo xoolaha loo iibgeeyana loo abuuri lahaa si loo daboolo baahida asaasiga ah xoolo dhaqatadeena loona xoojiyo awoodda ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, runtii waa arrin muhiimadeeda u leh xoolo dhaqatada iyo ganacsatada ka shaqeeya xoolaha iyo kuwo kaloo badan oo si toos ah iyo si dadbanba uga shaqeeya arrimaha xoolaha. Iyadoo maanta uu ka jiro dunida hoos u dhac dhaqaale oo ballaaran, culays caalami ah oo ka yimid cudurka safmareenka ah ee COVID-19 awgeed, haddana waa ilaah mahadi in aan xoolo dhoofino maanta, taasoo dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed kor u soo qaadaysa bishan Ramadaan ee noo bilaabanaysa fadligeeda. Waa arrin lagu farxo, waxayna qayb weyn ka qaadanaysaa kor u qaadidda dhoofka wax soo saarka gudaha. Waxaan xoogga saaraynaa in aan joogteyno suuqaqaasi iyo suuqi kale, isla markaana aan sii raadino suuqo kale oo loo iibgeeyo xoolaha iyo unta xoolaha. Runtii maanta xoolaha la furay waa la socotaan muddo lix sanadood ah ee waddankan waxaa ka dhoofi jiray keliya waqtiga xajka keliya ayaana loo furi jiray, ma jirin waxaana saarnaa baan ayaa xayiraad ayaana saarneed xoolaha keliya xajka keliyana loo dhoofin jiray. Xoolaha maanta la furay ma ahan xajka, waa xoolaha laga isticmaalo waddanka Sacuudiga gudihiisa. Marka fursad fiican iyo dadaal badan oo wasaaradda ay dadaashay iyo wasaaradda bay'adda iyo beeraha ee Sacuudiga oo gacan weyn nasiisay ayaan waxaan ku guuleysanay lix sanadood kadib maanta in naloo wada furay xoolihii waddanka Sacuudiga la geynayay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Giro Berdal, magaalada Muqdisho.